waxaan rabaa inaan idiin sheego dhallinyaro ciidankeenniyo ee dalkii hooyo ee aan ka wada nimiday ee aan u dhaaranay dalka dadka iyo diinta waatii aan ku dhaaranay saddexda da' maanta duruufihiis meeshay ku sugayeen aadaad u ogtihiin howlaad soo qabateen waa u soo dagaalanteen qaarkiina ku dhaawacmay saaxiibo kuwiin ah ku dhintay oo aad jeceshihiin sidaasoo kale dad badan saaxiibo ah ehel ah qaraaba waxay galabsadeen aanay jirin ayaa cadowgu dilay qarax meel ka dhacay iyadoo iska socoto qof hooyo iska socoto suuq ka soo adeegaysa aabba saaka shaqadiisa usoo ka lahay wiil ma intaba waad soo wada marnay kulli hal maalin ayaan intaasoo boqoloo qof aan maxaan kuraa ka sabarnay oo aan dhiiggooda iyo dhacaankooda meelay ku dhibceenna waay cadow naxariis daran oo aad iyo aad u naxariis daran oo diin aanan haba yaraatee lahayn dadnimo soomaaliyeedna iyo naxariisteedana aanay ku jirin oo midda adiga kugu jirta ee aad dalka iyo dadka aad u turaysa ee naftaada aad u huraysaay isagu aanay ku jirin nagana mid ah oo naga dhashay waaye nimanka la yidhaaha shabaab waa argagixiso argagixiso soomaaliyeed ma ahan ee waa argagixiso caalami ah waa niman leh ajando caalami ay leeyihin ajando soomaaliyeed ma laha adduunyada qaaradaha ay muraad ka leeyihin laakiin annaga maxay naga dhigteen meeshii ay maxaan ku yidhahdaa ay ka duulayeen ka kacayeen dayax gacmeedkooda meeshuu ka kacayay ayaa soomaaliya noqotay nasiib darada waxaan rabaa marka inaan idiin sheego nimankaasi magaca diintay ku qaraabtaan sababtay ugu qaraabtaan waa maxay waa waxa keliya ee ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ka midaysan tahay ayaa ah diinta islaamka waa ku midaysanna kuma kala qaybsanin reer qurac iyo reer qansax iyo inaan kala nahay waa laga yaabaa laakiin kala muslim maahay meesha dadka dhan oo xagga hadday tagaan wari adiga reer quracata aan laga dhahayn oo xagga hadday tagaan wari adiga reer qansaxata aan laga lahayn oo intay fikireen ay arkeen gabaadka inuu u noqon karo waxay noqotay diinta islaamka diinta islaamka diin nabadeed oo ummaddaani ay leedahay aanay ku midaysan tahay ahayd waana dhexgaleen waxaad aragtay sameyn waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego annaga markaan waxaa naga go-an aniga iyo dowladda aan madaxda ka ah ee dadka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ii doorteen aniga oo adinkana idinku tiirsan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ku tiirsan allana ku tiirsan nimankaasi inaan dalka soomaaliya ka saarno ka baabi'inno ayaa annaga go-aanno ah siyaasaadkii hore ee 15 sanay jiraane 15 sano waqti yarba ah dad badan dhallinyaro badan oo adigeeda ka mid a aaday caruur u ahaayeen 15 sano ka hor maantana dad mas-uuliyiin ah oo u taagan muxuu ahaay dadka dalkii inay daafacaan waa siyaasadii waayo aragnimo wixii aan soo aragnay inaan wax ku darsanno oo aan maxaan ku idhahday ka faa'iidaysanno oo aan ku dhaqanno si aan u jibinno cadowgaas aan dalka uga horaysanno waay siyaasaadkaasi nooma shaqaynin 15 sano ficilka la qaadayo dagaalka la qaadayo la gelayahay wuxuu ku salaysan yahay siyaasadda dowladda ee cadowga horta ay ka leedahay cadowgan waa maxay siyaasaddaan ka rabno maynaan dhinac u riixnaan rabnaa maynaan soo qabqabanaan rabnaa maynaan baabi'inaan rabnaa maynaan dhul gaara ka kicinno maxaan ka rabnaa cadowga siyaasaadka aan hadda ka hor kusoo dhaqmaynay oo dagaalka aan shabaab kula jirnay aasaaska u ahay kow waxaa ka ahay siyaasad la yidhaahdo xero edegeyn containment muddo kadib siyaasad kalaa la keenay la yidhaahdo shabaab hoos ha loo dhigo hala awooddiisa hoos ha loo dhigo afka qalaad lagu yidhaha maxay degrading awooddiisa ha la khafiifiyo hoos ha loo dhigo
iyo waxa ay qaban karaan ama ay halayn karaan siyaasad fiican ay ahayd laakiin uguma filnayn shabaabku duul xer ay degan yihiin soo burburi meel ay checkpoint ku leeyihiin ciidamaha loo dira soo galaan kuwo kale maxuu inta dhaqaaqaan xeryo ay degan yihiin ha soo burburiyaano maxaa ka dhashay inay la qabsadaan xeradaana la burburinaa laba usbuuc ka bacdi xeradii horeba ka daran waa dhisan tahayba waa joogtaa meelaha checkpoint uyiin isbaar u tiilay waa la yimid cagaha lagu kala leefo waa laga tegey maalinta dambe isbaaradii inta hore ka xoog badanay ataalo meeshii amaba laba iyo saddex noqotaa taalo sidaas daraaddeed awoodda shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac awooddooda hal dhimo mugul yaraaba inay si kale awoodda u korsadaan inay la yimaadaan waxay ka samaysteen caqli badan muddadaas shan iyo tobanka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay maalinba maalinta ka dambeysa shabaab waa sii xoogaysanayeen baadiyaha iyagoo joogo duurka lagu ereriyado yay ka yimaadeen magaalooyinka yimaadeen maalintii ba maalinta ka dambeyso intii hore waa kasii xoog badayay labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay annaga go-aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejino dalka u dejino oo ah shabaab in la tirtiro labada siyaasadood oo hore ciidan basay ku salaysnaayeen ciidan duulaayo la diriraayo shabaab noocyo kala duwan oo farsamo ah dagaal isticmaalaayo mid daruun wato oo ku duqaynaayo saasay ahayd kuwa helikopter inta lagu qaado meel laga dul dejinaayo dhammaan ciidanay ahayd taasi marka waxba iskama bedelin way soconay farsamooyin cusub advanced courses adduunyo kale howlaa la sii galaa way soconay ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka shabaab waa military wa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waa laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin waxaan ku daraynaa dagaalkiina dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayagu kiilkayiin oo kuwa diinta saxda sheegayin inaan dadku u sheegno beenaalayaal waaye diin ma aha waxay wadaan shaqo kuma laha diinta islaamka dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal shabaab kula dagaalamayno inaan annaga dib uga soo ceshanno narratifeka ama halhayska diinta dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin gacan ku dhiiglayaal inay yihiin arxanlaawayaal inay yihiin ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan maxaa naga gala anaga alqaacida iyo firkeed iyo farceed maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo soomaaliya inta la kale lagu tababaro balaayada loo adeejinayo maxaa naga galay maxaa naga khusee maxay nagala dhexeeya dalka soomaaliya muslimiinta iskale laakiin muslimiinta iskale waa kuwe muslimiinta soomaalida ahaa iskale muslim walba dalkiisuu leeyahay cid aan dalka la leenahay ma jirto dal kastoo aan tegayna nidaam iyo shuruuc dalkaas uu leeyahay aan ku tagnaa dalkaan iskamaadaan imaan intaad diyaar iska soo raacna iskama imaan shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyaan ku nimada iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay soomaaliyana sidaasoo kale muslimku waa imaan karaa laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda soomaaliya iyo magaca shacabka soomaaliyeed ayay ku imaan karaan nin kastoo dalkeenna imaanayo sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshannaa diinta ay naga xadeen waa naga xadeen waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno foranti saddexaadaa jiro iyo mid afaraad kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waa kan dekadda u joogo kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya kan maxaanku yihaahdaa cashuuraha kale u aruuriya kan ay u bixiyaan muxuu ahaa tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyaay inaan gacanta ku dhigno tubooyinkaas aan soo xirno waayo
farsamadeeda iyo sida loo waxaynaayo istaraatiijiyadkeeda baa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beese waayaan, ilaan hadda waxay sameen beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalama, ee ka Nigeria ka dagaalama, tawrucadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa gaar. Alqaacidada buuraha duur ku jirta lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto. Kamad fakti hore waa ka imaan jirta lacag, haddateena loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xirinaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, intaas dagaal oo furanto, markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaa u furaynaa. ninkii ka tanazula mabda'a xaq jirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada shabaab, ninka ka tanazulay inta public dadka Soomaali soo istaag yiraa aniga waa ka tanazulay, waxaasi waa khaldanaayeen. ee ka tanazulay inuu dhiig Soomaaliya daadiyo waa ka xumahay wixii dhacay iyo wixii aan dhib geystay dadka Soomaaliyeedan cafis weydiisanaa, dhiig Soomaaliyeeda dambana daadin maayo, in la daadiyana ka shaqayn maayo hadduu yiro banaanka soo istaago. Wiil Soomaaliyeed waa noo soo noqonaa, waa naga tirsan yahay, waa nala joogaa. Wax tababar hadduu rabo, farsamo hadduu rabo, ciidanka inuu kusoo biiro hadduu rabo, yacni nolol cusub, noloshaas cusub dowladdu ay ku saacidee. Markii la hubiyo waxa uu sheegayahay inay dhabka yihiin oo uu ka tanazulay. soo saddexdaas fronti iyo albaabkaas muxuu ahay kii toosan, kii soo noqdo, dhammaantiin waa dambaawdaan. Laakiin waxa ugu ku fiican kuwa dambi ka tawba keena. soo ma ahayn xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kullukum khataa'uun wa khayru khataa'uun at-tawaabuun. kuwa khaldama, kuwa ugu khayrka badan waa kuwa tawba keena. ninkii tawba keena oo yiraa astaghfirullah, wixii horena la iga cafiyo ilaahay na iga cafiyo, una noqo maayo yiraa wiilkeenna waay. waa xaqiijinaynaa waxa uu noo sheegay inay dhab ka yihiin, kadibna wiil Soomaaliyeedoo sharaf leh noo ahaanaayo, mana la duleynaayo, mana la dulminaayo, mana la takoorayo. mashruucaas sidaas ah. shabaab marka dambe haddii ay shabaab ahaan caqiidadii bis waa dhammaaday, shabaab albaabiisa xirinaa raan ay wada yiraahdaan ahlan wasahlan, waa lala fadhiisanaa. laakiin inta uu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay ee xagjirnimada leh, ee diigdaadinta leh, ee diinka been sheegidda leh, oo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda leh, ee maxaanku yiraahdaa dhoofinta argagaxa iyo balaayada iyo waxa leh, annagu waxaan qaadanay Soomaaliya heshiis ah dhexdeeda, dunidana heshiis la'ah. annagu inaan heshiinaan rabnaa, dunidana inaan la heshiinaan rabnaa, ee ka ogolaan mayna wiil yaroo shabaaba inuu qarax inta u qaado oo maxaanku yiraahdaa adduunyada kala geeya qarxiyo, ma ka ogolaanayo. waxaan rabnaa marka dhalinyaro waxaas adiga caarad u ah waranku, haddaanu caarad fiiqan wax ku dura lahayn miyuu wax duri karaa? waxba ma duri karaa. soomaa hadduu gumaarayo sidaa yahay maanta dhan jug burus waay, waran maaha. buruskan meel ku fiican yahay, warankan meel ku fiican yahay, laakiin waranku waxbuu duraa, caarada wax ku duraa. hadduu leeyahay caaradaas fiiqan uu leeyahay ayuu wax ku duraa. idinka caaradii ah in shabaab la defeat gareeyo oo shabaab la jabiyo, la hanjabiyo, la qabjabiyo, boqolkiiba 70 dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin miyiga, xoolaha ay helaan in badan oo kamid waxay ka helaan miyiga, dhalinyarada ay qortaan oo maalin walba rekruut garaystaan waxay ka helaan in badan oo kamid miyiga ka helaan. idinka waay tababarka adag oo dhibka badan iyo culayska iyo nolosha adag waxaad u soo maraysaan waxay ahaydeen noloshaas adag ee miyiga ka jirta, inaad u bareertaan ood buraashada intaad biyo ku shubataan aad ka daba lugaysaan shabaab, ilaa shabaab waa lugayaa, beebeyaal ma wato. markuu xeri isugu tago, meel isugu tago, soo duulayo ama xero weyn uu degan yahay, qalab kasta waa loo qaadanaya, waa la aadayaa. laakiin midka aan sheegaya sakada aruurinayo iyo kan wiilka dugsi qur-aanka meel ku dhigtay inta u taga, maxaan ku raadahay
soo rikruud garanaya soo qorayahay waa lugaynaya laga daba lugay u baahay buraashad inta biyo looga daba shubto la daba kacay u baahay intuu jooga liira dhalinyaro aad iyo aad ayaad mar kale idiin hambalyaynaya idinku mahadcelinaya idiin bogaadinaya idiinna sugaynaa kulli foolkaa gacanta noo saaran tahay goormay soo noqdoona waxaasoo dhan marka guul waxaa la yidhaa guul sideedaba ninkii holiyaa hela ninkii isku daya inuu guulaysto ninkaas unbaa guul haddaadan isku dayin inaad marka horeba aad guulaysato guulaysa maysid laakiin guul ninkii holiyaa hela horaa loo yiri annaga waxaa naga go-an inaan holinno rajada inaan helna aadayna ugu weyntaha inaan guulaysanayna laakiin laakiin inaan guulaysanno ciidan ahaan hal shardiyay leedahay shardigaas markii la helo ka bacdiyaa waxa kale qoraya la helo rasaasa la helo raashin la cuno ha la helo shidaal oo maxaa baabuurka lagu shubto ha la helo baabuur tekhnika ha la helo beeba ha la helo waxaas ha la helo ka bacdii imaanaya ka bacdii hal wax oo waxaa jiro wax kasto beeba kasta iyo taangi kasta iyo dayaarad kastood haysato halkaas wax hadduu kaa maqan yahay weligaa guul ma gaarisid halkaas waa maxay disibliin haddaadan disibliin lahayn hubka ugu casrasan ee gaashaanbuurta naataysta haddii lagu siiyo shabaab haltuuna kama kici kartid why because adigaaba muxuu ahay aan aaba isdirirsanoo dhexdeeda isxagal gaadaya oo iswaxaynaya maxaad cadow iska celisaa soomaalida qaarkeed waxay ku maamaadaa uur kooliya ugaarsada dadku ku ugaaratada xiliyada abaaraha weliba dhibaatooyin badan jira hadda oo kale yaa la ugaarsadaa xiliyada aaranka xoolihii caana dhalayo ayagiiyaa muxuu hilible waa beerayaa baxay badarkiyaa bakaaran ugaarta baahi looma qabo lama ugaarsado lama aado laakiin xiliyada abaaruhu ay yimaadaan duruufaha adag ay yimaadaan waa ugaara raasada marka jamaacad isu raaca waxaa la yidhaha marka urkuliya ugaarsado urkuliya ugaarsado waa maxay dadkaas waxay aaminsan yihiin oo aanay waay arag waakeen haddii aanay isku niyad furnayn oo isku calool fayoobeen oo mid col la yahay oo xagalgaadayo oo ugaarta iyo hortaahilinkan ay ku jirto ugaarta haddii lasoo helo waa la wada qalanayaa hilbahana waa la wada cunayaa laakiin nimaa wuxuu qabaa amaad adigu inta soo hesha hadhow aad ha ama kaligaaba aad hadhow ula baxdaa gooni qalbigii ugu jirtaa waxaa la yidhaha ugaar lama helayo waxay ku leeyihin waa fact waa xaqiiqo lasoo tijaabiyay ugaar lama soo helayo ama inta dhaawacantay baxsanay ama inta ku dhacday dhimanay baktinay adoon gaarin marka lama helo marka waxay yidhahdaa marka la ugaarsanay waa laisu yimaadaa waxaa la yidhaahdaa haye yaa wax isu qaba yaa isqaniinsan yaa wax ka dhexeeyaan waa laisu sheegaa waa laiscafiyaa maxaan ku yidhahdaa gacantaa la isi saaraa waa la wada ducaystaa markaas kadibaa la baxaa ugaarta la doontaa war cada waa markaan aadayno rabna inaan wajahno haddaan isxagal gaadayno oo kanyuu guulaysanin magacuu yeelanaya ka dhowr magaca aan isleenna oo aan leeyahay ka waaba ku dhibiyaya adoo asoo gacantaada ku dhimanin hadhintee horta bal inta u bannay meeshaan ku bannay oo kuwani waa kuwii sidaas ahaayo maalin hebel saa idiin fiiriya haddaad tihiin jamaaca meel ma tegeen ma guulaysanayn hal hadafaa leedihiin isku jufo maahidiin isku qabiil maahidiin reer hebelnimo meeshan kumaydaan imaanin cid imaan karta maa jirto reer hebel inta isku taga wiilashooda akademiyada ma usoo dirsan karaan ya magaca ummadda soomaaliyeeda meesha xasi sheekhna idima keeni kara xataa jidkaas muxuu ahay bil ka hor ankaaraan dhinac iska fadhiyaan muxuu ahay safiirka meel cafeteria intaan ku kulanaanshaha isagala cabaya iskala sheekaysanaya no one anoo qofna ahayn
dowlad turkiga inta warqad u qorasaan isaanana loo yeelo ama saar isaanana ma dhigi karin. Laakiin maanta maxaan ku ahay magaca ummadda soomaaliyeedan ku ahay madaxweynaha yimiday inta uu orod ka daba kabashkabashlay soo dhaweey waxay madaxweynaha kale la fadhiisay dhegaysta maxaa rabtiin kan waa dhiba kan idinma sii karo kanaan isiinayna kanaa idinka rabnaa idinku kan ika noo yeela nala leeyahay magaca ummadda soomaaliyeedana lagu leeyahay haybadda ummadda soomaaliyeedana lagu leeyahay waxa aad meeshan ku joogtaan magacaas iyo haybadaas waaye maxaa la rabaa inaad sii xoojisaan ood kor usii qaadaana la rabaa uma qaadi kartaan haddaad ishaysataan uma qaadi kartaan haddaad taliya unugaaga iyo taliya kooxdaada iyo maxaan kuda taliya horintaada iyo waxaaga adan awaamirta sigeelin xataa haddii uu taliyahaaga uu kaa khaldan yahay maalintaas waa bin aadan si un ay wax ka noqdaan oo amar khaldan ama wax aan ku sii xata inaad inta qaadato ka tagto maalin la degan yahay aad u timaado tiraa taliya aniga shar sidaana ay tiri saana sax uguma ahayn xataa waa daw laakiin warnaga tag wadaa khalad waxaan u sheegay side haddaad tiri hala xira asigana uu ku jiraa damajka meeshaas ka dhacay weligaan waa ku daba joogaa qaanuunka waxaa loo sameeyey in lagu kala badbaado inaan la kala cuqdadoobin gartu gacmala aanay geed kugu xirtaa soo soomaalida ma dhihi jirin asoo xoog loo meel taagana afar odayoo waayeel sideeta jira waa gar daran yahay geedkaas lagu xiray inta tiraayo aa la wadaa geedka lagu xiray waa baadiyaha markaan joogin yaa inta la wadaa geed lagu xiray jiray markaasaa maxaa la jiray reerka owrka reerka u dhaansadana ha laga gowraca la dhihi jiray aasa la dhihi jiray asiga soo qabo inta loo diro oo isagu keeno inta ku dabar la yiraa yaa gowraca la dhihi jiray waay waa gar daran yahay isaguna inuu gar daranyo ku qancay waa yeelaya qaanuunkii adii miyiga markaa joogna saa u dhaqmi jirna magaalada iyo nolosha casriga maanta qaanuunkii ayaa saas nagu ah waa inuu geed nagu xiraon aqbalnaa xeradaas markaa soo gashid xeradaas xeeray leedahay military discipline aa la yiraha xeerka dharay laf geli weyday laf dharay geli weyday ma maqli jirta laf dharay geli weyday dhinacay ciriin ka tahay haddaad qaanuunkii marka inaad xeradii ciidankiina inaad ahaato oo aada haybaddii ciidnimada aada haysato nidaamkii ciidankana inaad u hoggaansato aadan rabin laf dhari geli weydo dhinac ciriinka aad tahay waxaan rabaa dhallinyaro farsamo waa barateen dagaal waa taqaanaan meel kastoo laysugu tago waxaa laydinku ammaanayaa waa dad firfircoon haddaa la yidhaahay 10 daqiiqa ka horaa dhehe waa niman firfircoon karti badan aada iyo aada muxuuha u dhifoon yacnii siday u muuqdaan iyo kartidooda aan islahayn haddaa hal saac la iisoo kiin ammaanayay waa ammaanantihiin dhiiranaantaa laydinku sheegaa niman ajnabi hadda kor waxay yidhaahdeen tababarayaal ahay xamar soomaaliya joogay ciidamay tababareena marka maalina intayso shaqadee dhamaat waa baxay ciidama waa warsada waxaan ii warama ka warama wiilashaan aada tababaraysid reer madaxweyne annaga afghanistan aan ka soo shaqaynay oon ciidan badan kusoo tababarnay lana soo dagaalanay wili soomaalidana waa tababarnay fieldigana waa la tagnay dagaalana la galnay afghanistan waxay dhahdeen saad u joogtaad dhinacaadad ka weyni waa laga kala carara asa 4 tiinni ajnabigeed oo meesha kusoo hartaad is arkaysaan laakiin wiilashaa soomaalida ah waa kala celin waraa dhaawicina yaraanaya 5 taan ha baxday ama 10 kana ad jooga adi kahara kala hara kala fogaada waa kala celinaysaa u dhah waa geesiyaal dagaalka muxuu ay kama cabsadaan waa firfircoon yihiin oo ma daalaan dhallinyaro waxaan rabnaa annaga dad muslimiin ahanah laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah qof walba oo cabdinuu dhawaaqo saasuu salliga una soo boodayaa ama muxuu u dhammaystirayaa shahaadada haddana wax oo cagsiga u samaynaya wax cagsiga ah oo waxaas uu ku dhawaaqi kasoo horjeeduu samaynaya waxaan rabaa warnima yahow haddii dhiiggeenna qaaliga ah qiimaha aan u bixinayno waxa u dhigma inaan helno haddaan rabo
oo sharaf iyo karaamo adduunyo iyo mid aakhiro oo fiican ah aan dhowrsanaano xumaanta aan ka dhowrsanaano dhowrsanaantana aan ka bilaawno disbiliinka aan ka bilaawno wiilashaydii inaad salaada dukataan waxay tilmaamay muslim toosan inaad tahay ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala aniga iyo addoonkayga xarigga isukan xira waa salaada ninkii salaada gooyo xarigga isukan xiraya ayuu gooyay maalan soo qaada salaada laakiin wax badan oo kala sidaas salaada rabbigii dukada oo alla ku xirnaada oo koos fiican iyo qadiyad fiicana u taagantahay haddaad ku dhimato ayadaad wax janno lagu tago ugu horreeya ka mid tahay laakiin kuwii kaloo naarta lagu tegayay ha barbar dhigin toosnaanta meesha iska bilaaba ilaahay idinkii subxaan rajaynaa wiilashayda maanta wixii ka dambeeya kuwo badan oo waxaan aada u garanaya ama aan qiyaasaya xufaad oo qur-aanka yaqaano diinta yaqaano maxaan ku yidhahdaa inay idinka mid yihiin intaan oo dhallinyara oo soomaaliya isku timiday inay ku jiraan waa hubaa qaar diinta yaqaano war kuwa diinta yaqaano oo kuwa kale walaalihiin la hadla kuwa muxuu ahaa fursad aan u helin wax badan oo ka mid a diinta inay bartaano walaalka yaqaana ka dhigayso waa cilmi adduunyadana ku anfacaya aqal adduunyadana sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu ku yeelaya aakhirana muxuu ahaay jannadu ku geynaya 10 sano markaan jiray oon dugsiga qur-aanka dhiganayay oon qur-aanka dhammeeyey ayaa salaadan i baray qur-aankii xifdintiisii wixiisi aan ku jiray mukaan ka baxay markaasaa la ii bilaabay safinatu salaad salaadaa la ii baray dhallinyar waa iska taqaanaa off and on laakiin xusuusta aan xusuusta waxay tahay 15 sano markaan gaaray oo waa qaan gaartay la yiri salaad la-aan ma ahaanin walaxan fiicnaan ahayna kama qaadin maal qabeen ma ahay daaro badan malihi wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyahay malaha laakiin maalinna irsaaqada ciriiri igama gelin reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin macalin iskoolan kasoo bilaabay profession ilaa maanta madaxweyne ah maxaa ilmahaagu caawa maanta maxaa siinaysaa ima soo marin wixii xataa duruufo adag dalka ay soo mariyeen ilaahay irsaaqada iguma dhibin laakiin maal qabeen maayo anna maalka maba danayn jirin lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmeyga wax ku bari jirin ilmo kaleo maxaan ku iraahdaa qaraabaa ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jirin haddaan helana maal qabeen maahi hanti badanoo meel ii taalla ima jirto qoyskayga istanbul apartment isku malaha nairobin apartment isku malaha aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasaskayga midna adigoo og dad yaryar oo dhaqaalahooda uu aada iyo aada iyo dakhliga soo gala yaryahay inay apartments meel walba iyo daar uga dhisan yihiin war walaalyaal waxa wax ugu fiican intaas waay irsaaqada ilaah ballan qaaday si fiican haddaad ku raadisana iyadoo sahlanaad yaday wiilashaydiyo qofka bini aadamkaa wax uu hadiyad ahaan u bixiyo naftiisa ugu weyn wax nafta ka qaalisan oo la bixiyahay ma jiraan taasaa diyaar la tahay inaad bixiso war waxa kaa gagaraafaynaya oo kooskaas iyo qadiyadaas xoogga badanne iyo naftii hurinimadaas xoogga badanne waxa kaa ciciladaynaya yarkaa ka imo salaada waa waanu dukada waxaan idinka rabaa khayr badan allah idin siiyo waa mahadsan tihiin aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado tababarka aad soo gasheenoon arkayna waa ku faraxsanahay tababar aada iyo aada u sarreeyo macno leh hanti badan ay ku baxday effort badan iyo dhidid badan uu ku baxay waaye inaad ka mara dhalisaanaan rabnaa waa idinku faanaynaa markaad soo noqotaan dalka timaadaan dhowaan haddii alla yiraa xaggana waa ku kulmi doonaa waa idinla joogna frontigaan idinla joogaa ilaahay idinkiis ha noolaato soomaaliya Yeah, yeah.
guuleysta adig kana maasha Allah qaar iyo guula idin rajaynaya hadii aan la yiraa waxaan noo ballana goobaha dagaalka iyo dalkii inaan ka xoreyn cadawga hadii aan la yiraa halayskiina halays fiican waaye waana ka dhabeynaynaa guusha anaga leh aada u maasatiin allahu sadaq annoolaato.